kooxda heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa waa kooxda dawladda hoose ayaa loo magacaabay kabtan cusub. Kabtankan ayaa ah Anyaale Axmed Isqaniin kaas oo leelin doona muddo 5 sano ah. Kabtan Anyaale ayay ka horeeyeen 3 kabtan oo hore ee kooxda dawladda hoose soo maray inta taariikhda kubadda cagta lagu og yahay dawladda hoose. Kabtanadan ayaa kala ahaa Shaafici Mahdi, Maxamed Cabdi Xasan Mire iyo Maxamed Khadar Kabadhe. Anyaalena wuxuu noqon doonaa kabtanka afraad ee kooxda dawladda hoose soo mara. Si kastaba ahaatee, ciyaartooyda kooxda dawladda hoose ya qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda dawladda hoose ayaa soo dhaweeyay waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan. Anyaale Axmed Isqaniin waa ciyaaryahan runtii heer caalami ah, waa ciyaaryahan gaari heer gobol. Maanta wuxuu noqday kabtanka dawladda hoose ahna horyaalka caasimadda Hargeysa. Anyaale waxaan rajaynayaa inuu u horseedi doono midayn, isku hayn iyo hiigsi iyo himilo fog inay dawladda hoose ee Hargeysa yeelato. waxaan ka bogaadinayaa kabtankii hore runtii wax fiican soo qabtay muddo fiican kooxda soo joogay dawladda hoosena waxay dhaqan iyo astaan u leedahay in marka kabtanku muddo 5 sano joogay waa la bedelo aan 5 sano soo joogay waa la bedelay maxaa qarshadan u joogay waa la bedelay aan midda iga sii hore 5 sano waa la bedelay waxaan doonaynaa kooxaha kale ay ku dadaan oo noqoto qof kasta inuu maamulka qalbi qof qaban karo kabtanka cusub waxaan rajaynayaa insha Allah inuu guuli hore u gaarsiiyo qaar badan inuu gaarsiiyo insha Allah aad baan u mahadsantahay tan horta kii loo doortay maanta dawladda hoose cid joogta waa nin mudan waa nin waayaraga oo horena u soo qabtay kabtanka gobol ahaan nidaam mareero kale waana u qalmaaman leeyahay waan hambalyeynaya waxaan leeyahay ku soo dhawaana kooxdaadii aad ka ahayd ciyaartooyga maantana aad mas'uul ka tahay kabtankii hore waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysay oo nagu banaysay kabtanka cusubna waxaan leeyahay shaqada ka sii badan baa ku sugaysaa insha Allah bismillaahir kariim anaguna ku garab taaganahay kooxdana horumariyo guul fara badan oo soo horjeedaan insha Allah bismillaahir kariim ilaahay kala jecelna biidnillah. Macalinka kooxda dawladda hoose Diradhaba ayaa ugu hambaliyay Anyaale inuu noqdo kabtanka kooxda dawladda hoose waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan. waxaan insha Allah dardaaran wanaagsan waxa weeyaan hawada u marnaa dhammaan taageerayaasha kooxda dawladda hoose iyo ciyaartooydaba waxaan leeyahay in la shaqeeyo kabtanka cusub ee waxa weeye tiimka waxa weeye uu gartay in waxa weeye kabtankii hawshii kabtanimada uu la wareego kabtanka horena waxaan insha Allah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay waxa weeye u fududeeyo arrimaha kulliba uu bixi doono insha Allah oo safarka ah in Ilaahay arrimihiisa si fudud Ilaahay magaranaysa ugu dhameystiro isagana waxaan leenahay سويت wanaagsan kan dambana waxaan leenahay shaqo wanaagsan insha Allah in ay waxa weeye ciyaartoyna waxaan ku guwaaminaya ama aan ku boorinaya in la shaqeeyaan kabtanka cusub iyo maamulkiisa. ugu dambeyntii waxa ka hadlay Anyaale Axmed Isqaniin oo ah kabtanka kooxda dawladda hoose mas'uuliyadan loo igmaday sidoo uu hogaamin doono kooxda dawladda hoose. waxaan kaloo uga mahadnaqayaa kabtankii ugu horeeyay Maxamed Khadar Axmed Kabadhe oo isagoo ahaa kabtan aad iyo aad kooxda u soo shaqeynayay badan dadaal badan soo sameeyay anuguna kulli toolada mihi nin kooxda ku cusub waxaan uun xubnihii miisaanka lahaay la shaqeynayay imikana isaga bedelay waxaan aad iyo aad u fulayaa inaan bartii ka sii qaadi doono guulo badan oo aanu gaarniyo taariikhiina ay jireen aan higsanayo inaan bartii meel ka fiican kooxda gaarsiin doono insha Allah bismillaahir kariim aad iyo aad baan ugu haweenay inaan kooxda halka ka sii qaado guulo badan gaarsiiyo.